بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا قد بدا اقوى وين وراركا ويدين هايو تلوفيشن كاقران كسوماليياد وستو ساعة دوغلا سعطان حرون تاين كلهن هاي مقالة مقدشو. رئيس الوزراء حكومة فدرالك آهي سوماليا حسن علي قير يا فافاين كبحيي شركة مداشا نقالها دونك ووقيب قلي دالك زويزرلان shirweynaha qaran ee siyaasada suugnaanta cunnada iyo horumarinta beeraha dalka oo muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa la soo gabagabeeyay. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhagax dhigay xabsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe oo dayactir lagu sameeyay. Akhbaaraadka wararka dibadda aanidin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu aqbali doono su'aalo in laga weydiiyo eedeenta ku aadan xiriirka Raashka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena iminkana warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay shirka madasha dhaqaalaha adduunka oo kaga qayb galay dalka Switzerland. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo looga doodayay kobaca iyo dhaqaalaha dalalka soo koraya Soomaaliya kaga qayb galay dalkaasi. Ra'iisul wasaare Qeere ayaa madaxda hay'adaha dhaqaalaha ee shirkaasi ka soo qayb galay la yeeshay doodo markaasi lagu sharaxayo isbeddelka Soomaaliya ku aadan dhinaca dhaqaalaha. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa soo hadal qaaday guulihii laga gaaray dhinaca maamulka maaliyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo xusay sharciyo laga soo saaray, sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabooyin kale oo ay qorsheysan yihiin sanadkan rajo weyna markaasi laga qabo in markaasi la gaaro dhaqaale horumarsan dalka oo idil, isla markaana la bixiyo deymaha markaasi lagu leeyahay Soomaaliya. Waxa uu mahadceliyey dhammaan hay-adaha Soomaaliya ee ka shaqeeya dhinaca horumarinta dhaqaalaha, isagoo madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka jira Soomaaliya ee looga wada shaqeysan karo ganacsiga arrimaha maalgashiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeenna markaasi waxa uu sharaxay dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida markaasi uu u soo kobcayo marba marka ka dambeysa. Shirweynaha qaran ee siyaasadda sugnaanta cunnada iyo horumarinta beeraha oo muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya. Shirweynaha qaran ee siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ayaa ku saabsanaa sidii laysan kaashan lahaa horumarinta beeraha la dagaalanka faqriga, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen guddiga kheyraadka iyo reer miyiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada ee xubnaha ka dowladda dhexe, iyo hay-adda cunnada adduunka ee FAO iyo deeq bixiyaal caalami ah. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Axmed Muudi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha dowladda goboleedka Galmudug ayaa waxay ka warbixiyeen marxaladaha beeraha iyadoo duruufo badan ay ka jiraan meelo ka mid ah gobolada dalka. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan la shirnimid halkan warbixin aan ka sidnay gobolka aan ka soo jeedno ama aan ka nimidoon dowlad goboleedka u nahay labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ee dhibaatooyinka jira waxaa laga hadlayay Soomaaliya siday ku gaari karto sugnaan cunto. Sidaa awgeed waxyaabaha ragaadiyay ama dib u dhac keenay oo annaga hadda wax soo saarka inay dib u dhac ku keenay waxaa ka mid ah webigii oo marna fatahaad sameeya marna gura. Waxaan maanta halkan aan uga qayb qaadanay oo aan ku soo gabagabeynay shir soconaya 3 maalmood oo ku saabsanaa sugnaanta cuntada iyo sida loo horumarin lahaa cuntada Soomaaliya, taasoo aada u qusaynaysay wasaaradaha kala ah beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii Soomaaliya waxaa laga hadlay inay ka jiraan caqabado fara badan, inay ka jirto cunto yara baahsan,
inay ka jiro maxaa la yiraahdaa maalgelin la'aan oo xagga beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ah. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo shirka soo xiray ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ku saabsanaa shirka intii uu socday. Waxaa sharaf noo ah inaan galabtaaga kusoo gunaanadno shir weynihii qaran ee katashiga siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha. Saddexdii maalmood u dambeysay howlkan waxaan ku haynay shirweynahaas oo runtii dooda aada u qiimo badan iyo afkaar aada u fara badan ku saabsan Soomaaliya say u gaari lahayd sugnaan cunto si looga gaashaaman lahaa gaajada iyo faqriga iyo abaaraha soo noqnoqda, sidii dadkaani uusan beelaha ugu noqdeen iyadoo barwaaqada laga soo jeediyey meesha aynu ognahay Soomaaliya intii lagaga bixi lahaa gaajo ay haysato. Waxaa shirweynahani diiradda lagu saaray saddexdii maalmood u dambeeyey iyadoo ay joogeen dhammaan cid alaalciddii islaamiley ka ahayd ama door ku lahayd cuntada iyo beeraha, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin ajnabiba. Gabagabadii ayay kala saaxiibeen heshiis wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasoo lagu dhammaystirayo sidii loo horumarin lahaa sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xabsiga magaalada Jowhar iyadoo dib u dayactir lagu sameeyay xabsigaasi, sida warkan uu Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Abuukar Bacadle. Xabsiga hore magaalada Jowhar oo burbursanaa ku dhawaa 10 sano ayaa sidoo jira waxa uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya Abuukaato Xasan Xuseen Haaji. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirada cadaaladda iyo garsoorka maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka ciidanka suluubta Soomaaliyeed sareeya Guuto Xasan Cumar Afrax, waxa uuna sheegay dhankooda howlaha ay u xil saaran yihiin oo ay xabsiyadu ka mid yihiin in ay waajibaad ka saaran gudan doonaan. waxay noo taa farax taliyaha ciidankana waa gaarsiin doonaa iyo dhammaan hogaamiyaha sareeyaasha ciidanka asluubta. waxaana ballan qaadayaa anoo ka wakiila taliyaha inaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba inaan xoogaa gacan siino hel iyo hooba nabadgelyada ka qayb qaadano, inaan nabadgelyada ka qayb qaadano wax soo saarka. wasiirka cadaaladda ee garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya Abuukaato Xasan Xuseen Haaji ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay in uu wax ka dhagax dhigo xabsi ay yeelato caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. waxaa sharafno amaanta oo aan Jowhar joogno inaan heshiiskii hanaanka cadaaladda iyo usluubta aan kusoo heshiinay, hanaankaas waxaa ku jira usluubta in la horumariyo, in shaqadii ugu horeysay heshiiskaas kadib aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona insha allah xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar. waxaa gabagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna yidhi hadduusan jirin xabsi dowladeed ma jirto. runtii dadku xabsiyada ma jecla, laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxaa ku jirta in qofka sharciga u hoggaansamo waa la xiro. marka dowladnimada ay calaamad u tahay nidaamka aan ka doodaynay oo ahayn sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladii asluubta ayuu qayb ka yahay. goobtan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonaa dhaqan celinta iyo asluubeynta maxaabiista sharciga u hoggaansamo waaya. Abuukar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulan kula yeeshay wakiilo ka socda Bangiga Adduunka iyo ganacsata Soomaaliyeed. wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu kulan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeeshay wakiilo ka socda Bangiga Adduunka iyo sidoo kale ganacsata Soomaaliyeed, wuxuuna faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka kulankaasi uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo waliba wakiilada ka socda Bangiga Adduunka.
وهاجاج تاخد يالوان كسو لابد دونا تليها عيدا كأسلوبتا سوماليات ايا كرميرية دلنيرا تاوبر وغسو عدا حفسيقا دحي كواسي او دوان كسو بيري عيدا كأسلوبتا سوماليات وريها يجا احمد عمر مويه ايا وركان فافاهينا يا boqolal dhalinyaro oo toobar uga socda xabsiga dhexe ee xamar kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa booqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sare ee Gaas Xuseen Xasan Uusmaan isagoo kula dardaarmay ciidamadaasi toobarka uga socda xabsiga dhexe ee xamar in ay wanaajiyaan akhlaaqdooda waajibaadka ka saaran qarankana si wanaagsan ay u gutaan waxa la rabaa ciidanka marka ku biirtaan inaad noqotaan dad ma aragtay oo Alla ilaah kuwan ay naga maqnaa in la diiraado la rabaa haddii saladin dhihi waayo hada macallimiintii ceebad u keenaysaa ninka idin tababaray idinkan waxaad noqonaysaa wax ma aragtay far alka qaada marka had wax ceeba ma lihidin dashibliingu waxa la rabaa marka aad in loogu dadaalo aad inaad ugu dadaashaan dashibliinka waxa weeyaan macallimiin baa idin joog wax idin baraay ee kuwa wax idin akhrinaya jiro marka waxaa la rabaa nin kasta waajibku leeyahay asluubta waxaa loogu talagalay ee sharcigaas inay xafido hadhow ninka maxabiiska dambi inaadan ku gelin oo ma aragtay muxuu markii lagu dhiibo adoo nadiifa soo nadiifa meeshii inaad ku celisaa la rabaa lama rabo in ma aragtay ninkan wax u dhinto adigana inaad dambi gasho lama rabo dhinaca kale sare ee Gaas Xuseen Xasan Uusmaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadalkii sii wata ayaa waxa uu faray ciidamadaasi in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay ula dhaqmaan marka hal dulqaato warkay maqleysan hal dulqaato in yara idin hartay hada dishbiliin xumana wax la yiraahdo askari maba noqdo ninka hada dishbiliin aan lahayn waxa weeyaan ma ficna askari ma noqon karo dad weyna waxa la rabaa in si loola dhaqmo ma aragtay adabli asluub loola dhaqmo oo ma aragtay askari aan inta la yiraahdo qori lagu fiiqin askari aan inta la yiraahdo la dharbaaxin in dhaan loo giirin waxa weeye waxa la rabaa ninka ma aragtay dadweynaha kamid ama shibilka inaad u madax salaaxid hay'ada ruuxa ficilna dhib ma jiro qaal ahow ee ma aragtay muxuu ahaa waa kaasay inta mar haddii meesha tawaardi aad ka tahay waxa la yiraahdo asoo ma aragtay nasteexinaysa ayaa waxa la yiraahdo inta mar qaal ahow dadku waa la qanaya laakiin askari aan hadda aad tiraahdo kuleetig aad jiidato askari caayad u keentay adiga askari waxa la rabaa dhabarkiisa in lagu guuro oon xanaaqin haddii lagu dharbaaxta waxaa la rabaa inaad tirtiratid nin shibil haduu ku dharbaaxo ciidamadan tababarka uga socda xabsiga dhexe ee xamar ayaa dhowaan loo soo gabagabeyn doonaa tababarkaas oo dhowr bilood ugu socday magaalada Muqdisho axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada Muqdisho maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Erdogan ayaa munaasabad sagootina u sameeyay agaasimihii hore cisbitaalkaasi oo loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya xafladani waxaa soo qaban qaabiyay maamulka iyo halwadeenada cisbitaalka Erdogan ee Kisdifeer ee magaalada Muqdisho waxaana ujeedka loo qabtay waa laba arrin oo kala ah sagootinta agaasimihii hore ee isbitaalka Madani Xuseen Maxamed Nuur oo dhawaan loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilwareejin oo agaasimuhu xilka ku wareejinaya agaasimaha cusub. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay xafladda Dr. Naciim Koku oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Erdogan waxaana uu aad ammaan ugu soo jeediyey agaasimihii hore ee isbitaalka oo ku ammaanay waxqabadkiisa muddadii 3 sano ahayd ee uu hayay xilka agaasimaha. Hastanemizin geldiği bu noktada çok ciddi emekleri oldu. Gece gündüz çalıştı. Herkesin sevgisini ve desteğini gördü. Herkese yardımcı olmaya çalıştı. Ona teşekkür ediyoruz. Maanta aniga waxay ii tahay maalin xun waa maalin murugo leh taasoo ah mudane Xuseen Maxamed oo 2015-tii maalintii uu furay isbitaalka Rajab Erdogan ilaa maantay dad badan caawiyey, dad badan waxbaray, dad badan soo saaray oo iga tagay. waxaana dhanka kale ku faraxsanahay asigoo shaqada shaqo ka sii wanaagsan ka sii horumarsan u qabanay bulshada Soomaaliyeed. Xuseen Maxamed Nuur oo muddo 3 sano ah agaasime ka ahaa isbitaalka Erdogan ee Kisdigfeer ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray isbitaalku iyo hawsha u qabsoontay muddadaasi uu xilka hayay isaga iyo guud ahaan howlwadeenada isbitaalka. oo hadafku ahaa in nala gaarsiiyo haddaan ahmada Soomaaliyeed level aan isbitaalkan kula wareegi karno in la soo saaro
dhaqaatiir in la soo saaro nursing iyo guud ahaan shaqaalaha ka tirsan isbitaalka oo skillkoodu u sarreeyo. Waa hadafka loo dhisay isbitaalkan, waa in la soo saaro dad qualified ah oo dhaqaatiir ah oo nursing leh oo maamul leh oo Soomaali ah ayaa loo dhisay isbitaalkan. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan yiri soo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu ku xigeenkiisa ku aamanay hawl karnimadiisa, isaga oo xusay in maamul ahaan ay si dhow la shaqayn doonaan maamulka cusub iyo howlwadeenada cusbitaalka. Gobolka Banaadir, hadda aniga Xuseen halka maamul ka joognana, waxaan ballan qaadaynaa shacabka gobolka Banaadir inay abaalka Turkiga gudi doonaan, aaminsan yihiin, kana shaqayn doonaan. Maamul gobolka Banaadir ahaan waxaa idin ballan qaadaynaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka inaan si dhow idinla shaqayn doono, noqon doono annagana dad walaala ah, wax alaal wixii maamulkaas gobolka uga baahataan idiin saacidi doono, idinku garab geli doono, idin garab istaagi doono. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Yusuf Fawziyo Abikar Nuur oo soo gunaanaday xafladdani ayaa sheegtay in agaasimihii hore ee isbitaalka Erdogan uu ahaa howlkar wax badan soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Xuseen waxaa soo qabatay shaqo aad iyo aad u fiican, waqti aad iyo aad u dhib badan. Jog ii shaabtin diyo jog soor zamanlara. Dhowr jeer waa iska hornimid, waa isdagaalna definitely. Laakiin mar walba waxay ahayd sidaan shaqada u hagaajin lahayn iyo aan isu garab urdin, yacni aan hal dhinac wada soconno. Hadda waxaan noqonay saaxiibo fiican. Waa nin aad iyo aad u shaqo badan, waana ku ammaanay qof dhalinyaro oo shaqadiisa. Natiijada aan aragnay dowladda Turkiga kaliya ma aha, Xuseen iyo shaqaalihiisa waxay ka qaateen qaybtii weyneed. Ugu dambeyntii agaasimihii hore ee sagootinta loo sameeyey Xuseen Maxamed Nuur ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka, waxaana la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagaleen howlwadeenada uu waqtiga dheer la soo shaqaynayey. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray askar ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Sida warkan uu magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, nooga soo diray wariyaha ayaga Mikaail Cabdirashiid Barre. Kusimaha taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga tababarka ee Idris Faarax Xabana oo ku yaala duleedka caasimadda waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dalkani Jabuuti iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada dalkani Jabuuti uu ka mid yahay Jeneraal Sakiriye Sheikh Ibraahim. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay siyaasaha safaaradda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe iyo weliba madax kale oo ka tirsan saraakiisha waddamada saldhigyada ciidan ku leh waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda ayaa ugu horreyn waxay ku bilaabatay gaadiidka ciyaar ee ciidamadii halkaas lagu tababaray oo tiradoodu ay gaarayso 117 askari ee halkaas ku soo bandhigeen. Xana ciidamadaasi markii ay goobtaasi ay soo gaareen ay halka ugu horreynba ku qaadeen heestaanta calanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa goobta waxa ay ciidamadu ku soo bandhigeen tababaradii ay qaateen oo ay ka mid tahay qaabka ka hortaga dibadbaxyada rabshadaha wata iyo sidoo kale sida ciidamadu ay uga soo saari karaan guryaha ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada ama kooxaha dhibaatada geysta iyo qaabka la doonayo in ciidankaasi ay wax u qabtaan oo ah mid loo tababaray ciidamadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey simaha taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax, waxauna sheegay in tababarkan uu yahay mid ahamiyad gaara u leh ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Ciidankan waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan ciidan runtii wax weyn ka qaban doono abniga sidii waxaan ku barteen iyo aqoontoodii inay dalkoodii dadkoodu u adeegaan. Aan u rajaynaynaa inaad Ilaahay idmo. Tababarkanna waxaa bixiyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Jabuuti oo runtii dowladda Jabuuti waxaa weeye dad aan nahay dad walaal ah, labada bandiiraanoo kala duwan maana, dad isku mid ahaan nahay,
ma ilaawi doono abaalka iyo dadaalka ay u soo galeen in Soomaaliya abnigeeda uu soo laabto. Runtii waa dowladda keliya oon dhihi karno maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin in Soomaaliya abnigeeda uu soo laabto. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Talyaaniga, sidoo kale dhaqaale badan ayay ku bixisay in ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska khaasatan uu dhismo, ayagana waa mahad celinaynaa. intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee jamhuuriyadda Jabuuti, Colonel Cabdulaahi Cabdi Faarax. xafladan oo soo gabagabeynaysa tobabar saddex bilood ah oo u socda dhalinyaro Soomaaliyeed, aanan ka qayb galnay annaguna aanan ka qayb galnay ka ciidan ahaan iyo tobabarayaal tobabar ahaanba, xafladan noocaasi hadda jeer markaan isugu nimaadno waxay tilmaamtaa farxad iyo raal iyo dareen ay nagu abuurto ah nolol saddex bilood oon soo wada nooleyn oo soo gabagabaysmaysa. ميكايل عبد الرشيد بري راديو تلفزيون قناة الصومالية جيبوتي. taliyaha qaybta 72aad ee xoogga dalka ayaa maanta kormeeray xerada guutada 5aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku taala gobolka Hiiraan, sida warkan uu noogu soo diray magaalada Baladweyne wariyahayaga Ibrahim Maxamed Geedi. taliyaha ciidamada militariga qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyay xerada ciidamada dowladda ee guutada 5aad ee gobolka Hiiraan ee loo yaqaan Lamangalay ee magaalada Baladweyne. kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku weelinayay taliyihii ciidamada ee gobolka Hiiraan xilka laga qaaday iyo taliyaha cusub, waxaana uu ku tagay oo kormeer ku sameeyay dhammaan xerada qaybaha ay ka kooban tahay oo ka mid yahay isbitaalka ciidamada. jeneraal Tawane Axmed Guuray oo ahaa taliyihii ciidamada xilka laga qaaday ayaa waxa uu ka warbixiyay qaabka ciidamada ay u shaqeeyaan iyo sida cadowga markaasi uga hortagaan. waa guuto keysiin oo dagaalka ku fiican. waxaan isleeyahay haddii taa kulaynta iyo taageerada u dhamaysanta raalahay agabka military hadduu tari u dhamaysan raalahay waxaan isleeyahay jooramadu ku maalayna isleeyahay. laakiin waxaan leeyahay marka oon saakid ku xilwareejina rag dagaalami karo ama odayaal ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen. taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee jeneraal Maxamed Maxamuud Koronto ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan xeradan ay yihiin kuwa si dhow ula shaqeeya shacabka isla markaasina u adeega. saraakiishiinaan xeradan joogta maanta waxaana sib u yeelateen inaan ciidanka meesha laga unkay Soomaaliya inaad joogtii maanta xeradan anigu waxaa taariikhaha maanta ay ah inaan dhex joogo xeradii ciidanka laga unkay Soomaaliya oo ay markii u horreysay ka bilaabeen allahu naxariista jalaal daa'uud. waxaa kaloo magacaydin ah maanta in shacabiga Soomaaliyeed idinka ammaan sheeganayo degaankan gobolka Hiiraan degan ee aad la shaqeyseen. muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in lala shaqeeyo dadka bulshada kula degan inay ku jeceshahay iska cararan iskaa didin iyada waa mid kaliya hadana ku ammaanaya. hadda farxada iga muuqata taariikhda xeradan aan dhex mid maanta oon taliye ka ahay oo ka mid ah xeryaha xukuuma ka mid noqotay maanta ku soo dhawaada waa idinka qaadanay sharafta iyo qaabka aad noo soo dhaweyseen. waxaan kaloo idinku ammaanaynaa inaad taariikhda maanta ku yaartay meeshaan intii inaada meesha joogta wixii duqoob waa duqoobeen wixii hadda dhalinyaraana hadda la qabsan doona daalidmo. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Baladweyn. doorashooyinka madaxa bannaan ee magaalada Qardho ee Puntland ayaa kulan ku aadan habraaca doorasho waxa ay la yeesheen qaybaha bulshada ee magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Cabdulaahi Cabdicali. guddiga doorashooyinka heer qaran oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan mudane Sir Cali Sheekh Maxamed ayaa waayay hanba socod ku marayay dowlad goboleedka Puntland oo haatan ku sugan yahay magaalada Qardho. waxaa maanta la kulmay ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka oo wadatashi la yeeshay. wadatashigaasi oo looga gol lahaa sidii doorasho qofyood loo gaari lahaa 2020-ka. waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Karkare mudane Cabdulaahi Barre Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. guddiga doorashooyinkana waxaan kula tartaamaynaa hadaalinina guul baan wataan, guushaasna waa la gaari doonaa ilaa heer gobol, ilaa heer state, ilaa heer qaran. waxaa la doonayaa inaynu isku xiraano
idinkana sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa guushana ilaah mayna siinaya dalkeennii ugu dambeeya oo kii saddexaad ah oo aynu ku soo gabagabaynay maanta goobtan quruxda badan aynu ugu talagalnay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ee reer puntland waa sharafbay inoo tahay inaynu dhammaanteen waajibaadkii laynoo ka baahnaa iyo aragtidii iyo xikmaddii laynoo ka baahnaa aynu maanta ku soo gabagabayno aragtida aynu ka qabno rood maabka doorashooyinka laba kun iyo labiyo abaalka labaatan waxaa farxad weyniya ah guddigii doorashooyinka qaranka iyo guddigii puntland doorashooyinka tibek iyo dalladda bulshada rayidka ah ee busa ay maanta halkan inala joogaan qiimaha iyo xuseenla xusana mudan meel kasta aan ugu sheega mudan oo rumyaal idin haysta oo asaga ugu weyn yahay iyo kan degmada iyo maamulka intiisa kale oo nasaxuntii nooga shaqeeyey si aan maaragtay hagar iyo maaragtay lahayn guddigana waa xusi doonaa magaaldahabna waa ka geli doonaa waan sheegi doonaa meeshaan tagna insha allah runtii madaxda maanta joogta reer qardho waxay tusaale u yihiin kuwo badan aan soo aragnay kuwa arki doonana iyagu waxay noqon doonaan waa arki doonaa waxay tusaale u yihiin inay maaragtay ummaddooda ku hagaan doorasho qufiicoda iyaguna masalaadooda hadda ay u joogaana ay waajibkooda ka gutaan shacabkooda maaragtay la fadhiistaan waqtiga la qaataan iyagoo hawlihii iyo shaqooyin kale u yaalana ay maaragtay isku wada marka aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan shacabka reer qardho waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare iyo nabadgab wardhaweyntiina walaaltinimadii oo noo muujiseen iyo maaragtay marxabeynta ficileed cabdulaahi cabdiali afey warbaahinta qaranka magaalada qardho dhinaca kalena doorashada xiriirka soomaaliyeed ee feerka ayaa maanta ka dhacday magaalada muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga maxamed ibraahim biibaaye doorashadan xiriirka soomaaliyeed ee feerka ayaa lagu qabtay caasimadda soomaaliya ee muqdisho iyadoo sagaal xubnood oo xiriirkaasi uu ka koobnaanayo ay doorteen guddiga doorashooyinka maadaama doorashada xiriirka soomaaliyeed ee feerka sannadii 2016 lagu qabtay caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaana ku yimid gaabsi xooggan guddiga fulinta xiriirka soomaaliyeed ee feerka ayaana markaa go'aansaday in labada sane ee dhimman la dhammaystiro si loo helo hoggaan iyo horumar wanaagsana waxaana dhammaan xubnaha ay ka kubnaan doonaan xiriirka soomaaliyeed ee feerka oo tiradoodu gaari doonaa sagaal xubnooda hadda mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadasha waxaa ka mid ahaa ibraahim rombe oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiga oo doorashada maanta halkan lagu doortay mas-uuliyiinta muxuu ah guddiga fulinta waxaa hawshani la magacaabay waa hawl aad iyo aad u ballaaran waaye waxaa loo baahan yahay sboortiga gaar ahaan inaad kor u qaadaan xiriirkan oo inlaa muddo ah fadhiid ahaa laakiin dad baa gacanta ku sii hayay marka waxaan leenahay haddaad tihiin guddigii hadda la magacaabay xil aad iyo aad u ballaaran baan ila dhiibay waxaan rajaynayaa in qof kastaoo anaka naga mid ah qof kasta adinka naga mid ah inuu dadaalo oo hawshiisa muxuu ahaa qof kastaba uu noqdo afar jibaar laba jibaar u shaqeeyo dhinaca kale xaaji culow oo ka socday maamulka olombikada soomaaliyeed ayaa isna xusay in farxad weyn ay tahay in marka la helo xubno cusub oo hormuud u noqon doono xiriirka soomaaliyeed ee feerka waxaan igula dardaarmaynaa dardaaran oo ah mas-uuliyadda aad qaadeen in insha allahu tacala horta ilahay in la garab galo waa middaas waa kow annagana waxaan u nahaydaanaa guddiga olombikada soomaaliyeed inaan gacan ka geysanno waxa alla wixii mataqaanaa horumarintiisa ah waxaan in leeyahay sida uu yiri walaalkii rombe waa inaad mataqaanaa isdadaashaan ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee xiriirka soomaaliyeed ee feerka cabdulaahi axmed culow ayaa sheegay in ay horumar wanaagsan uu gaarsiin doono xiriirkani maadaama uu sheegay in la heli doono ciyaaryahaano ee dhinaca feerka tartamada kala duwan ee heerka caalimiga kaga qaybgali doona dalka soomaaliya kulley uun waxa oodan hadda laygu magacaabay waxay tahay inaan ahaa nin isboortigii ay soo dhaleen oo ah nin ka soo baxay macadka isboortiga waxbarashadiisii isboorti ku soo dhammaystay
qars badan lagu geliyo sportiga si uu horumariyo. Tiina waa iga go'an tahay, waxaan in ballan qaadaa in xiriirkan haddii garoon tahay iyo haddii meel tahay iyo haddii wax kasta ay tahayba inuu fadhiga ka kaco agoonimo uu ka kaco oo soo baxo. Olole loogu magacdaray soo noolaynta dhaqanka afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, sida warkan ugu faahfaahinaya wariyahayaga Mowlid Maxamed Sabriye. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, mareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, golaha abwaanada, qorayaal dhallinyaro ah, aqoonyahanno, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay halkaasi ka jeediyeen dhallinyaro Soomaaliyeed, taas oo ku qotontay baahida loo qabo horumarinta afkeenna hooyo, waxayna ujeeddada xafladdaasi ahayd sidii loo heli lahaa goobo wax akhris oo laga hirgeliyo dalka. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in akadeemiyadu ay dhiirigelinayso dadka hamiga u leh horumarinta afkeenna hooyo, isagoo soo dhaweeyey helitaanka goobo wax akhris oo laga hirgeliyo dalka oo dhan, wuxuuna dhallinyarada naadiga akhriska iyo qorista banaadir ugu deeqay 100 buugaag ah oo la dhigo xarumaha akhriska ee la qorsheynayo in laga hirgeliyo qaybo ka mid ah gobollada dalkeenna. Laakiin aniga hadda meeshan waxaan ku bilaabay in ku ballanqaaday 100 buug baan ku yahay iyo akadeemiyada ku deeqay 100 buug oo aad arintaa ku bilowdaan kolba meel geysaan iyo akadeemiyadu iyo ku bilaabaysay ku deeqaysaa wixii kale ee marka hawle sida loo qabanayna guddigii idin waday arrinta shalay aanu ka ballanay maalin dhaweyd ayaynu si kale uga sheekaysan doonaa. Mareeyaha golaha murtida iyo madadaalada Abwaan Cabdidhuux ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay in maanta ay soo baxaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo u istaagay horumarinta afkeenna hooyo, isagoo intaasi raaciyay in isaga iyo golaha abwaaninta Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin taageero dhinac kasta ah. Markii aan dhageysanayay dhallinyaradii halka Suugaanta ka soo jeedisay, yacni iyo khudbadihii kuwii khudbaday iyo khudbadaha akhriyay, waad isku filan tihiinba cid kale oo aad u baahan tihiin laa. Maanta meel alla meesha aad tagtaan ummadda dad wax u sheegi kara oo hadal ugu sheegi kara oo Suugaan ugu sheegi kara oo dhaqan ugu sheegi kara ayaa tihiin. Xogeyaha naadiga akhriska iyo qorista banaadir Qadar Cabdi Cabdullaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in naadigu qorsheynayo sidii loo furi lahaa goobo wax akhris oo laga hirgeliyo Muqdisho iyo gobollada kale oo dalka, isagoo ka codsaday bulshooyinka Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan arrintaasi. Yacni ma keeni karaan waxaan inay iyagu leeyihiin istusaan dad baan u haysan bayna af Soomaaliga inay iyagu leeyihiin dad baan u haysan horta moogsoontay adigu leef taayna horta ujeedka ugu horeysa in adigu iska dhaadhicisa weyn. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa qayb ka ah qorshaha ay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso dhallinyarada hamiga u leh horumarinta afka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Mowlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho. Wasaaradda Diinta iyo Qaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso ardayda iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo sidoo kale culuumta diinta Islaamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed. Waa dufcadii saddexaad ee ka qalinjibisay xifdinta Qur'aanka Kariimka arday da'dooda ka hooseyso 12 ilaa 17 jir, iyadoo munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya oo dhiirigelinaysa madrasooyinka Qur'aanka Kariimka si loo adkeeyo aasaaska caqliga ubadka iyo barashada diinta Islaamka. Waxaana ku helinaya culimada diin Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay macalin ka mid ah macalimiinta madrasada iyo mid ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay qalinjibinayeen. Halkani waxaa maanta ka dhacay xaflad ikhtitaami Qur'aan Kariim dufcadii saddexaad ee madrasada Ibnu Nuur Qur'aan Kariim. Arday da'dooda ka yar 12 ilaa 17 ayaa maanta meeshan lagu soo bandhigay inay Qur'aanka xifdisan yihiin. Waxaa mahad iska leh Allaah iyo waalidiintii soo garab istaagay iyo anigoo ah macalinkooda aan ku dadaalay martida sharaftana u mahadcelinayaa. Wiilasha hadda qalinjibiyey waxaan leeyahay kuwa dambana inay ku daysadaan ayaa fiican, sida quruxda badan ee Qur'aanka u barteen. Aniga hadda wiilal badan ma dhigtaan dugsiga, laakiin hal wiil ayaa dhigto, inkastoo Ilaahay khayrka qofka uu siiyo ee gabdho badan ii joogaan, laakiin hadda ayna dugsiga gaarin. Sheekh Abuukar Xasan Maalin
waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed waxa uu sheegay in xaflad ka weyn ee laga qayb galo ee san jirin meelaha lagu xuso Qur'aanka Kariimka Qur'aanku uu yahay aqliga iyo indhaha aadanaha Islaamka dhamaanteen walaalayaal Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa nagu mahadcelinaynaa xafladan qiimaha badan oo ah runtii xafladaha hadda caalamka ama dunidan ka dhaca la dhihi karo waa xafladda ugu qiimaha badan waa xafladda uu ugu nasiibka badan yahay dunida intuu joogay qofkii ka qayb gala laana waxa way munaasabad walba ama jalse kasta ee xaflad walba waxay ku sharafowdaa ama ay qiimo ku yeelataa mowduuca xafladda looga hadlay Sheikh Cabdullaahi Cumar Ciid agaasimaha wacyigelinta wasaaradda arrimaha diinta iyo waqafta Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in wasaaradda ay dhiirigelinayso xarumaha dugsiyada Qur'aanka Kariimka aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda waqafta iyo arrimaha diinta ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa dugsiga Ibn Nur iyo waalidiinta iyo ardayda iyo culimada diinka ka soo qayb galay xafladan waxaan ballan qaadinaa insha Allahu ta'ala wixii awoodanada inaan annaguna aan ku bixino gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu duusiyey dhammaan ardaydii ka qalinjibisay xifdinta Qur'aanka Kariimka Cabdiqaadir Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho iminkana daawadayaal akhbaaraadka dibadda ayaynu aadeynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aqbali doono su'aalo ku aadan in markaasi laga weydiiyo xiriirka Ruushka eedeynta ku aadan wariyahayaga aaminalada Axmed Cali ayaa soo jeedinaysa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa ogolaaday in su'aalo laga weydiiyo fadeexadii faragelinta Ruushka ee doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka Donald Trump madaxweynaha Mareykanka ayaa su'aalo weydiinta ku tilmaamay inay ku qabsoomi karto muddo 3 isbuuc ah si aanan waqti badan looga qaadin. Mr. Trump ayaa isku dayay in uu dulqaato baaritaanada ku بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا qodobada ugu waaweyn wararka oo idin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah aad ugala socotaan xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka madasha dhaqaalaha adduunka oo uga qayb galay dalka Switzerland Shirweynaha qaran ee siyaasadda sugnaanta cunnada iyo horumarinta beeraha dalka oo muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa la soo gabagabeeyay. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhagax dhigay xabsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo dayactir lagu sameeyay. Akhbaaraadka wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu aqbali doono su'aalo in laga weydiiyo eedeynta ku aadan xiriirka Ruushka